xiisad dagaal oo u dhaxeysa laba maleeshabeeleed ayaa saaka laga soo warinayaa deegaan lagu magacaabo Xanaanbuure oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xiisadani ayaa salka ku haysa xilbiyoodyo la sheegay in laga qodayo deegaankaasi, kaasi oo keenay in la isku maandhaafo kadibna halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar. Dagaalka oo soo bilowday shalay galab ayaa soo gaaray xalay xilli dambe, waxaana isla saaka halkaasi laga dareemayaa xiisad ka dhalatay dagaalkaasi. 7 qof oo dhinacyada dagaalamay ayaa halkaasi ku dhintay, halka dhaawac uu isna gaaray ilaa 8 ruux, sida uu Shabeelle u sheegay oday dhaqameed ka mid ah kuwa Galgaduud. Ugaas Faahiye oo Shabeelle la soo xiriiray ayaa sheegay in dagaalkaasi laga cabsi qabo inuu daba dheeraado haddii aan xal degdeg ah loo helin dagaalka halkaasi ka taagan. aalkii markii laga qoday waxaa xogaha uu xabashay ka keeneen qoraan uga hadalnay meesha ay xaalka laga qoday waraaqana buuraha iyo salaamaan baa wada degan salaamka qolow gudubay ku leeyihiin umana dhowa hadda meesha xaalka laga qodayo ayaantaan oo dhan odayaasha iyo culimadiinka dadka deegaanka bulshada warahintaa lagu baxayo ciidamada nimanka reer xaji salaamaan meel xabaar u jirta xanan buure oo la yidhaha balilaa soole ceelka korteen ceelka uu biyo keenay shalay galaba rag odayaal u aadeen iyo ciidamada qaar ka mid odayaal labada dhinac iyo dad deegaanka iyo balaafiirino nimankaan waxay ka cabanayaan markay tageenna waa xabad ku soo bilaabay walaalaha maxamed mayor kacuus dadkii xanan buure ciidamadii maleeshiyeedkii ka joogay dadka la xabareeyay waxay ahaayeen odayaal maxamed mayor kacuus iyo odayaal reer xaji saleemaana ay isugu jireen iyo dad culumaa oo qarada indheer bal fiirinayd waxa laga cabanayo halkaa runtii nina wuu ku dhintay nina dhaawac u dambe wuu ku dhintay dad 7 qofoodana way ku dhaawacmeen 7 inta la og yahay way baash way isku habeysatay waa la kala habeysadee hadda xabadba goos aan maqlayno meeshii ka biligloo dhaxayda. Inta badan deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ku soo laabta dagaal beeleedyada kuwaasi oo salka ku haya aanuyn qabiil. Maleeshiya beeleedyada dagaalama ayaa waxay isku qabsadaan dhul beereed, ceel biyoodyo iyo sidoo kale dhul daaqsimeed kuwaasi oo ku yaala deegaanada uu dagaalka ku dhex maro maleeshiya beeleedyada. ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ebr 1 afar gees.